waxaan waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda qodobadan idin haynana waxaa ugu dooroon madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo xal u waayay xiisadda puntland kuna soo wajahan magaalada muqdisho iyo dani oo warbaahinta iskugu yeeray si xog uga bixiyo waxyaabihii ay ku wada hadleen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaare xamse cabdibarre oo khudbadan looga baran madaxda soomaaliyeed ka hor jeediyey madasha shirka tokiyo iyo soomaaliya oo ballanqaad cajiiba ka heshay hogaamiyaasha caalamka al-shabaab oo war xasaasi ah ka soo saaray doorashadii muranka dhalisay ee kenya farrin adagna u diray madaxweynaha guulaystay ee william ruto iyo maraykanka iyo shiinaha oo qarka u saaran in dagaal uu ka dhex qarxo qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa warkii bowina haddii laga helo waa 8 Agoosto 2022 daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigu gaarsiinaya asxaabtaada kuna shaargaraynaya baraha bulshada waad ku mahadsantahay qaybta komatiga haddii aad nagu raabta aragtidaada mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilowne wadahadalladii uga socday magaalada garoowe ee xarunta dowlad goboleedka puntland madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa waxay noqdeen kuwa dhammaan qodobadii ugu waaweynaa laysku fahmi waayey iyadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud 3 maalmood kadib uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo kulamo inuu ka sameeyo gudaha magaalada garoowe kadibna uu dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ila xogogaal uu ku dhow madaxtooyada dowlad goboleedka puntland ayaa sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uga tanaasulay saciid cabdulaahi dani qaar ka mid a qodobada maamulkiisu uu ku dhegay iyo danaha goonida ah ee uu kala hadlay oo arrinta qaadku ay qaybta ka tahay hase yeeshee waxaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud la marsiin waayey in dib loogu laabto qaar ka mid a golaha wasiirada oo hanaanka loo soo xulay ay saluugsan tahay dowlad goboleedka puntland waxay ilahan ay xaqiijiyeen in dani uu dalbaday in wasiiro dheeraada lasoo kordhiyo oo qaarkood la siiyo dowlad goboleedka puntland taasina ay u cuntami weyse uu qaadan waayey madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud kadib kulamadii qabsoomay ee ka dhacay madaxtooyada dowlad goboleedka puntland oo badankood si gooni ah u dhex marayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo saciid cabdulaahi dani waxaa madaxweynaha qaranku uu go'aansaday in ugu dambeyn kulamo ula qaato waxgaradka isimada cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka puntland kadibna uu soo gabangabeeyo safarkiisa muddada dheer ka qaatay ee uu ku joogo dowlad goboleedka puntland madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo saciid cabdulaahi dani waxaa maanta si wada jir ay u kormeereen xarunta wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka puntland halkaasi uu ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo madaxda kale ee wasaaraddaasi ugu horreyntii wasiirka maaliyadda ayaa uga warbixiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa qaabka ay u shaqeysay wasaaradda iyo shaqada bulshada ay u hayso intaa kadib madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa bogaadiyey shaqada wasaaraddan ay qabato madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa dhaqanka bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kadibna waxaa dib ugu soo laaban doonaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka wafdiga madaxweyne xasan sheekh maxamuud ila ka tirsan ayaa laga soo xigtay in saciid cabdulaahi dani uu ka biyadiiday in xal rasmi a laga gaaro xiisadihii jiray taasina ay ku qasabtay madaxweynaha inuu go'aansado inuu soo gabangabeeyo safarkiisa dowlad goboleedka puntland arrimaha ugu muhiimsan ilaa hadda la isla qaateenna waxaa ka mid a in shir guud la iskugu yeero madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya wixii taabasho ee jirana fadhi lagu wada xalliyo iyadoo ay isku imaanayaan madaxda gobollada iyo madaxda qaranka lagana doodayo taabashooyinka maamul goboleedyadu ay ka qabaan dowladda dhexe dhankiisa saciid cabdulaahi dani ayaa la sheegay inuu iskugu yeeray warbaahinta ka howlgasha gudaha dowlad goboleedka puntland gaar ahaan magaalada garoowe si xogo uu uga siiyo waxyaabihii ay ku wada hadleen madaxweyne xasan sheekh maxamuud shir jaraa'id uu qaban doono saciid cabdulaahi dani ayuu arrintaas si faahfaahsan uga hadli doonaa waxaana shirkan jaraa'id la sheegay inuu dhici doono kadib marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka iyadoo suurtagal ay tahay in dani uu bannaanka keeno xiisadda isaga iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud si la mid a madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo horey intuu xukunka uu joogay booqasho ugu tegay puntland kadib soo laabashadiisiina saciid cabdulaahi dani shir jaraa'id uu qabtay uu ku shaaciyey arrimo xasaasi ah uuna ku kashafay waxyaabihii ay ku wada hadleen iyo go'aamadii uu qaatay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo lama oga haddii saciid cabdulaahi dani si taasi la mid a uu soo bandhigi doono waxyaabaha sida goonida ay uga wada hadleen madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdibarre oo ku sugan dalka tunuus iyo gaar ahaan magaalada tunis ayaa maanta khudbad wuxuu ka jeediyey shirka tokiyo ee horumarinta afrika kaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxaad u fara badan ra-iisul wasaaraha ayaa khudbaddiisa waxaa si weyn ugu falanqeeyey xaaladaha adag ee xilligan ka jira soomaaliya ee ugu horreysa arrinta abaaraha waxaana uu sheegay in bulshada soomaaliyeed gurma deg dega xilligan ay u baahan yihiin ra-iisul wasaare xamse cabdibarre waxaa sidoo kale madaxda uu ka dalbaday inay kaalin ka qaataan horumarinta soomaaliya iyo soo kabashada dowladnimada iyadoo laga taageerayo soomaaliya dhinacyada amniga kobaca dhaqaalaha shaqa abuurka
iyo sidoo kale helida istaraatiijiyad buuxda oo dalka looga dhigi kara mid xasiloon. Inta badan madaxda ka soo qayb gashay shirka ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen khudbadda ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waxaana qaarkood ballanqaadyo cajiib ay u sameeyeen Soomaaliya, iyagoo sheegay in kaalin muuqata ay ka qaadan doonaan sidii loo horumarin lahaa Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxda ka socday dalalka caalamka waxay ballan qaadeen dhaqaale lagu taageerayo bulshada Soomaaliyeed ee xilligan abaaraha wajahaya, waxaana ay tilmaameen inay ka warqabaan xaaladda xilligan Soomaaliya ay ku sugan tahay. Qaramada Midoobay ayaa dhinaca kale waxay soo dirtay baaq ku aadan xaaladda Soomaaliya oo shirka laga hor aqriyey, iyadoo la isla qaateen sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad loogu sameeyo dalal dhaca geeska Afrika oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Weli warka ayaa daawanaysaan. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray doorashadii ka dhacday dalka Kenya ee muranka dhalisay sida weyn ay iskugu khilaafsan yihiin William Ruto iyo sidoo kale Raila Odinga oo qaadacay natiijada doorashadaasi. Waxaa Al-Shabaab baaqay u direen madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto, iyagoo ugu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadiisa ugala baxo gudaha Soomaaliya. Qoraal dheer oo ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in in ka badan muddo 12 sano ah ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya ayna ku guuldareysteen inay fuliyaan ujeedka u yimaadeen gudaha dalkani ahaa la dagaalanka Al-Shabaab, haddana loo baahan yahay in howlgalkooda ay soo afjaraan. Al-Shabaab waxay sheegeen in haddii dowladda cusub ee Kenya ay ciidankeeda kala bixiweyso gudaha Soomaaliya ay toos u beegsan doonaan xudunta iyo xarumaha waaweyn ee dalka Kenya, iyagoo ku hanjabay in ay waaro qorshaysan ka fulin doonaan gudaha magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobi haddii dowladda cusub ee la doortay ay ku sii adkaysato dariiqa gaalka iyo sii socoshada duulaanka gardarrada ah ee Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ma beegsan doonto oo keliya ciidamada ku soo duulay waddanka, balse waxa waara inuu ka fulin doonaa xudunta iyo xarumaha waaweyn ee Kenya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab horey waxa waara ay uga fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan dalka Kenya. Weerarkooda ugu weynaa wuxuu dhacay September 2013, waxaana lagu galay xarunta laga dukaameysto ee Westgate Shopping Mall. Weerar kale oo xoogganaysna waxay qaadeen Abriil 2015, waxaana ay ku qaadeen jaamacadda Garissa. Sidoo kale Al-Shabaab waxay xoojiyeen weerarada ay ku qaadayaan dalalka deriska, iyagoo dhowaan gudaha u galay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina kula dagaalamay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida dhowr jeer, ayayna ka weerareen dowlad deegaanka Ethiopia. Ayaa ciidamo fara badan soo dhaaftay gudaha Kenya si Al-Shabaab ay iskaga difaacday dhankeeda Kenya. Hanjabaadda kadib waxaa la sheegay inay isku diyaarinayso sidii ciidamo hor la ugu soo daabuli lahayd gudaha Soomaaliya, amniga xuduud kale u adkeyn lahayd, maadaama aysan suurtagalka ahayn hoggaanka cusub ee waddankaasi in ciidamadooda ay kala baxaan gudaha Soomaaliya. Hanjabaadda Al-Shabaab iyo fariintoodan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muran weli uu ka taagan yahay natiijada doorashadii dhowaan ka qabsoontay dalka Kenya ee guddiga doorashooyinka waddankaasi xubna ka mid ah ay ku dhawaaqeen inuu ku soo baxay William Ruto, halka kuwa kalena ay qaadaceen. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka Kenya ayaa difaacay ku dhawaaqida William Ruto ee ah inuu ku guuleystay doorashadii dhacday 9 Agoosto. Warqad dheer oo Master Wafula Chabukati uu soo saaray wuxuu ku nuuxnuuxsaday in natiijada lagu dhawaaqay ay tahay tiro la xaqiijiyey ee laga helay goobaha codbixinta ayna tahay mid saxa. Horey ku xigeenkiisa iyo saddex xubnood oo kale oo guddigaasi ka tirsanaa ayaa u qaadacay natiijada, waxaana ay sheegeen inaysan sax ahayn. Hadalka Chabukati ayaa jawaab u ah cabasho maxkamadda sare u gudbiyey Raila Odinga oo ah musharaxa looga guuleystay tartankii doorasho ee ka dhacay dalka Kenya. William Ruto iyo Raila Odinga oo si weyn ugu loolamay doorashadii dhacday Agoosto 2020 ayaa hadda xiisadooda waxa ay tahay mid si weyn u haraysay qaybo badan oo ka mid ah dalka Kenya, waxaana la soo warinayaa in ay isku diyaarinayaan qaar ka mid ah taageerayaasha Raila Odinga in barnaamijyo waaweyn ay ka sameeyaan gudaha waddankaasi si ay uga soo horjeestaan in uu hoggaamiyo Kenya William Ruto oo ay siyaasad ahaan uga soo horjeedaan. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawada dadka cusub ee channel-ka nagu soo biiray, subscribe dhowr kuma kadibna fura gambaleelka, waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee la xogaha iyo macluumaad kalkaan aynu ku soo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, aman Allah.